nabadgelyada degmada Kaaraan. Nabadgelyada xumida waxaa la sheegay inay sababaan ama ay sababtay in dhaqdhaqaaqii bulshadu uu yaraado saylan ama suuq daroogada lagu gadana ay noqotay degmada Kaaraan. Warbixinada aan helayno ayay ka mid tahay warshado khamri macmala iyo daroogo noocyo kala duwan leh lagu farsameeyo inay ku yaalaan Kaaraan. Waa dhici kartaa inay degmooyin kale ku yaalaan, laakiin meesha ugu badan Kaaraana lagu sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay warshadahaas lagu sameeyo ama lagu farsameeyo daroogada ama khamriga macmalka ama noocyo kala duwan daroogada inay istaafiyo iyo awoodo leeyihiin oo aan si sahlan loo suuli karin. Taas macnaheedu waxay tahay booliiska degmada oo saldhigga jooga, nabad sugidda degmada ayaa maamulka degmaduba inay ka awood badan yihiin. Taasi marka kama dhigna inay ka awood badan yihiin bulshada faraha badan ee wanaag doonka ah ee horumarka iyo wanaagga doonaysa ee ku nool degmada. Kama dhigna inay maamulka hadda aan sheegay dowladdii u soo magacowday meesha inay ka awood badan yihiin. Marka waxaad qarsato waa ku qurunsadaan ayay Soomaalidu tiri. Meel fog oo shisheeye ama xaafado kale ama deegaano kale ama dalal kale loogama imaane. Waxaad mooddaa isxilqaankii bulshadu inuu yaraaday ama laysku halleeyay hawsha. Sidaa darteed, shakhsiyaad fara ku tiris ah oo xumaan doonihi ay ka firfircoonaadeen dadkii samaa doonka ahaa ama wanaagga ka shaqaynaya. Arrintaas marka qayradhaannada na soo gaaraysa ayay ka mid tahay in la furto dadka oo dadkaas daroogada isticmaalay ee daroogaysan ay furtaan, isla markaas kufsi loo geysto gabdhaha kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabinba. Isla markaas iska daa horumar kale oo la sameeyey aan hal jiingad la dhisi kare sida wasiirka uu ka dhawaajinayay. Arrimahaas marka waa arrimo halis ku ah amniga iyo horumarka bulshada. Mas-uuliyiintuna wax kale uma qorna ama kama shaqeeyaani, waxay u joogaan ay xilka u hayaan bulshada horumarinteeda. Mas-uuliyiinta halkan fadhida waa dadka deegaanka loo tiriyo, ama ha ahaadeen garsoor ama ha ahaadeen labada gole yacni sharci dejinta, ama ha ahaado boobabka, ama ha ahaado wasiirada, ama ha ahaato saraakiisha sarsare oo maanta uu joogo sargaalkii ugu darajada sarreeyey dad ciidamada ama saraakiisha dadka deegaanka. Walaalayaal, mudaneer iyo marwooyin, xumaantaas waa lala dirirayaa sida wasiirka amnigu uu hortiina ka sheegay. Waxaa la rabaa inta aan lala diririn, inta aan qofku qoriga weystaahe qoriga dhigaa la leeyahay, haddii uu isku dayo inuu dhaqdhaqaaqana waa inta uusan ku dilin dila imaane. Marka ilama la dilo ama la dhaawaco ama la qabtaa imaanaysa. Haddii adiga marka
يعني أو أه حكتديسي أما أه والدك أما أه يا ولالك أما أه ولاشي أو دنقك وقلايو أدوح كامغلايو هدواني عيشو جوغ دي حماندك حماندك جوغ ونقا فوقفلن هقول دقاق نروح معنا هدي أديك دي دنا أنا قعنت كاقة مرة يا أوه كو دي باية أده أمنك كشقينا انت أسدات راهدو وحن آمن سنة هاي إنو سن قبات هلينين أو إسكر رافي دورو أما وحيسو أي نغن دوران لو ماليسي أبكى الدهب بلاس يا عصريين تأديكي لشركة الدهب شيل معمل موقتاي شركة الدهب شيل أيكون سوكر لسي أبليكيشن كالدهب بلاس أو كوف ديدنا يسلام مركز لكو كوبية بمان بباهيها أديك إي دهب دهب بي إلى ديكي لشركة ده سنتل وليبا دهب بلاس وحاط أقو استعمالي كرتا دل إيه ديبادة أديك والله عقو داري كرا قف كرا وحكو يبسان كرا حولات ديبادات سمين كرا العق ديجان كرا كلانات بحي كرا أكاون كاك الدهب شيل إن كبران بقولي اللحي لالاتن دلو عالم كا ayaa si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhamaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bangigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غش بطو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاش